xil dhibaano cidna uma maqna eelo uma qodna. Waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan. Waxa maanta ay Soomaali sugaysaa waa dadkiinan. Waxa Soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay waraway qabka laga hadlayo dadkii wax sheegay maanta halkan ku dhacay. Waxaan maanta gaadhnay dowlada shay intii la soo qaatay in la yidhaahdo hebel la ii soo dilay, hebel la saaray ii soo yeelay. Halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya halkaasuu maanta gaadhay. Waa wax ayaan darra ah, waa wax nasiib darra ah, waa wax u baahan xil dhibaano. Waa inaad ogaataan hay-adda ugu sarreysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay. Dhammaantayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada. Baarlamaan baa la soo doortay, dad baa soo doortay, waxaa kale yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maa macdiyadu si kale qab kale ku timaadaa jir taasay ku imanaysa. War sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya. 2016 waxyaalaha dowladii hore ku wareejinay waxay ahayd war doorashada dadban baanu galay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod. Kow, dastuurka la dhammaystiro oo dhammaystirka waxaa qayb ka noqonaya arrinta Soomaaliland xal laga gaaro. Waxaa ka mid noqonaya si doorasho qofiya u dhacdo markaa Jawaar Baabalug lagu tagayay in deegaanada Maqanshabaab laga xoreeyo oo meel ballo interkoobkii la sameeyey. Shantaa qodob aan xalinaanin si aan doorasho qof iyo cod u tagno. Maanta maxaynu gaadhnay shalay kii lugta intuu ku taga gaariga qaata 90 kilometer intuu socdo soo kursiga soo qaadan isla habeenkii soo noqonay maanta miyuu socon karaa? Magaaladii baad ogtihiin hadda xamar markaad guri raadsanayso waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalalaan la degaa. Weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa. Weligay staff maana qaadan, 4 wiil oo dhar cadaan ka badan labaana tagay. Kalsooni baan ku qabay magaalada aan tagay iyo mas-uuliyiinta aan joogay. Maantana minimum 100 qof hadaad qaadato xataa xadlaha kuwa filanas iyadoo weliba aad ogeydeen bilowgii hore Jubbaland dhisaynay inaan hirig badan iyo dowladdii bilowgii hore xasheekh waxaana dhaxmaan mareen iyadoo sidaa tahay markaan heshiiska galay Addis-Ababa agreement ee xabar tagay 1 qof oo staff maana wadin wiilal dhar cadaa ila socda kulli hadda kaamarooyinka dibaa loo celiyay filimadii 1 qof ma arki kartaan. Oo markaa hadda aan heshiinaynay oo tuhun uu jiray tanoonaan garanayn waxaan isku laynay iyo wax la isku qabsaday oo aanaan shabaabkii iyo dowladdii kala garanayn oo aanaan laamihii amnigiiyo kala garanayn qaabkaas. Bilaa calaykum ciidan qaran oo nabad sugida oo amniga mas-uuliyiinta dhan ay saaranta inay inta warqad soo qoraan inaan official ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waa tareed nin hebel hebel ilaahda isku qarxinaya. Ayi amni amniga qorayaa waayo waa hay-addii sirdoonka iyo amniga waa hay-adda laga sugayay inay iyadu waxa qofkaan intay hoos ugu sheegtay in iyadu xalka gaadho raadiso. Ceebta ka dhacday maxay ahay? Kuway ku sheegayeen baa qofka xataa ma naqaano maahir weliga noo maanaan maqal beera maashaydna maalikaan wax sheegi xataa maanaan maqal awey dowladnimadii awey amnigu awey waxaa laga hadlayaa ciddii la xisaabtama inaad waa baarlamaanka war baarlamaan nabad sugid recommendation ka wada raadinaya oo hay-addaba wada fadhiisanaya waxaa keenaya waxay noqotay xasaanad cover lagu raadinayo. Maxaa marka hore xasaanad intaad raadsanayso maad wax xalaala ku noolaatay? Ani beri waxaan rabaa halkan markaan ka tagay inaan guriga halkan kuubo ku yaalla aan deganaayo oo aan nabad ku joogo oo cidda mas-uuliyadda halkan ka haysa amnigayga ay qaado. Maxaa kalifaya inaan dakana intaan deegaan galo? Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taal. War waddankan doorashaa xalwa, waddankan doorashaa xalwa, waddankan doorashaa xalwa. Wax kale oo xal oo aan doorasho ahayn ma jirto. Anaf is anaf intaa ka badan laguma sii jiri karo.
وهذا على البدر كتير كراس بقى مقالة بيه بالبلد تشوتي سدح بالبلد تشوتي لح يا طوان كرسي أو استيت كنا يا ولي مقال مر كان نقول إن 17 سبتمبر وحاكو الرئيسي لو صار ريبكو يا لبا يا صدح يا فرو أنا تي ما أنت 17 سبتمبر ساعي انترناشونال كوميونيتي هذا اللي هو ذو ريجا يا كراس تعدي فرما كان ذي قايمينه وحاي الهاين وحاد سمايسا ساكريفايس ورودك دورش وباهية تناسل سماء وحان كوك قالي وحاي 17 سبتمبر مركا آن سياحي إن انت كورس وقوال كانت دعانت اللي سوق لي سي دورش دعي ودع يا استيك هولدر كان ما انت وقدومي بارلمانك ديغان كان سوكا سوكي وامد حينك حيانك كوبان ديغان كان سوكا سوكي شالي مركي ان بغاتي لديسي طبقه كرسي الرير كوبي سي قيبيه محمد سيدان انا ما هي دكي بغاتي وحضنت بلا فلسفه كلا لغا يبينا قبل لكن ورقدي وانا هيا محمد سيد بانك يسوي قرايه قيبيه طبقه كرسي سي لو قيبسناي هذا دوكمنتي يالا مركو ستيك هولدر نقوا يا ستيك هولدر نقوا مركان لبدن كلا هادلي وايو او اي ديغانكا كو جوغان كراس ay ku matalayaan xildhibaano ay ku jawaar madaxweyne ku xigeen iyo gudoomiye baarlamaan ay ku joogaan wasiirro intaas oo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa markay intaas noqon waayeen stakeholder yaa noqonaya stakeholder ani ma garanay kuwa halkan jooga maanta iyagu matalaya xildhibaankan qaadanaya anuu seen oranaya xageen geynaya waxaan diyaar u nahay free and fair election in law samay 19 ka kursi international community iyo cid waliba inay timaado laga soo wada qayb qalo oo kursi ugu yar hadii la doono 10 qof ku tartanto laakiin kursi aniga axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo leena cali si aan umar qaado absolutely ma aqbalay waxa weelisa ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadh hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday aan ku dhahay kursigaasi doorashada gali waayo oo marka aan xilliga madaxweynaha jiray la isku qaqabtay kontonka kala soo noqoto sababtaas ayaa lagu dhaariyay maanta doorashadu dhacaysay war hal kursi aan diibay 16 kursi aan ogolaaday hal lagu celiyay waa lagu celiyay bal ku walaan la qabannin ee ergada la iigu imanayo ee la leeyahay aan idin qaybin maxay ma garan kara macnahaas waxay noqonaysaa waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay waxaad matalaysaana Jubbaland waad ka tagaysaan ma matali doontaana Soomaaliya waad matalaysaana xildhibaano kale u tagaysaan laakiin odayoda iyo habarhabar iyadoo jirto wixii state-ka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisa ku saabsan waa wax si kale uga shaqeyn karo laakiin tii weynayd baa lunsan maanta